Habiba kelekeye ikasarira wakan nabakoriye wakan iskukane wakan Yari karambari na yo karama kusarae karme yenoko Yari karambari na yo karama kusarae karme yenoko Sailada kalwia, berei berei korukala Sailiri kuwaira, mulana kutarso, shobana kalwaiso Atie Elohia, aha, atie Elohia, aha Walasaka kuwairi pakor, akordavo, erigavo, akalo Mwivu ya kusahi, nankala kubola, warete kukala Hatie Elohia, aha, hatie Elohia, aha Yari kambari na yo karama kusana ye, karme ye nako Yari kambari na yo karama kusana ye لكن رجلان قوان لبكو اكسوني مقالب مدو كوان ان كعدو سنة مثلا الوهن القوسي مثلا اهرمان اقار لحنا مثلا عزمنا دون علاقة سنة طوابية كو ما انتا اسلها لنك كوبوت لبا وصوك لها وكاها ربيح دنتابية لكن وحن هاستمعولي ولي واكو جرنا مدو استحى ايه اللي من طاوة تيلا وانك اوزا قوابية مدو كوان وانسوك فيبنا ilaa wuxuu tan waay walaalkeen misr dowladka ay noo surtay taasna waxa ay ilaahay baanisi mid xigti biyaha waay on wuxuu ka oman mid ka noo xigto walaalyaalo xejlanqo markuu heblo u dhaqay aanu nuu hoos ka dhaxnaa waxaan rabnaa ninka hadduu nala joogaa balan aad kala qaadin kartid qol aad isku ogaan kartid go'aan adag oo adiga xayuu Cusmaan daqoo Hussein asur fidiin bir kamaale ninki markuu soo isteego hatta asagoo wada u soo baxay markii la wada inta uu ku wariyaa mi xusuusta maan ka hor istaagani xayib Cusmaan daqoo mi xusuusta maan ka hor istaaha wixii aan ku sheegtay goowal muxuu ahaa biya biyaha maanta la calaha ku baxaysa wadada waan ogsoon inta idan 18 milyan ba 4 kilometer ku baxday macad Allah iyo laba mashiin ba gidigaas iyo gidigan yaa laga suuri karaa abad waa 18 million ahay al quraay 18 million ma qabshi bi suurkta 21 million maluu bi hadan skaaska oo wada yar oo 5 kilometer baaban laga hin lacagta ayay wada ma wada waan shiini waa 90 wada noo qore oo iskroos i kroos ah aan ku soconay oo ari meel daqan aan wada shiini laga lumiyay haddii lacagta la wadaan 1 million isday 1 million walaalkeen waan u baahanahay oo baan lanahay gadi aan u shiro xulahan ka yini inta loo dhan nagu shiro tuubayn aqal hor sameeyay geed qaroor u hiiba raaxo ma aan ku raaxaysan lahayn wax geedka abaqay geedka abaqay ilaahay biyo aan dhaxay waxa ku jira abaan ku Rajlan ko boran ki ay la swaab ka kuul jaman ku bariyay suu sa ku dhiya saay qana Eman Goistein Rajlan ko ii reshel dura hada nasib daraday taaka arin kala ahay baro isla nin isagaa oo ka aan halna walaa ma sabar dura tan jeeraha ereyga erey ka sidara ma dhihi laha geelibnu waan dhihi laha laakiin ayaan daray u dhacay lama kulmi hada meesha ugu dhow Rajlan ko dhihiina dan u moodan ereyga way ga horeen doona ween imaqla doona caaw foorama la fiirsan doona fadlan waxaan iga codsanaya wuu la jooga maanta gufta uu keenay brin dhigaalku keenay doona oo ku xuga horaan ba gaamiga sadan ma ka socod bal iimaan jir san ilaa socod santi ilaa socod iimaan doon santi ilaa socod iimaan doon Cabdiqaadir waxaan rabnaa inaan anaga horta hal hal u bartanay walbo of course wajiga onk marka hor koristaayo waa wajiga onk ay horistaa ugu dhaq qof horistaayo oo rajalan qaho rag iyo dumarba waad maasantiin
walaalayaal soo dhawaada ani shaqsi ahaanteyda inta ila hal maasho inta oon ila qabto sida maanta walaalayaal waxaan ka rajaynaynaa inay cabdiqaadirow aan ku sii maanta inuu xigaabo adi eh marta sharta kale waan soo dhawaynaynaa marka hadal warkii wanaagsan waxaan soo gaaray inaan barnaamij ka soo bilowday hadal ila barquuqa ila janjo waan la socon foorman ka daawanayna kala la qashay anaga maanta in anaana ma soo nootiin horta waan soo dhawaynaa inay naftiina waxaan iga codsanayna wax isbaadad ku saacidayn karta intaan doorasho la gaarin hataa boodboodo biyo inay wax ku saacidayn karo meesha dhib baa ka jira dhib xun baa ka jira oo dadka reer guuraha ee meeshan maatada ugu daranta maxaa yaal biyaha wadhaa ilma macbi karaan boodo barkadoo gadda ku jirto yarka uu ku shubto inaa reeqaasan ahaa oo biyihii weli kana garana mura gadinka laga afarta shilin oo weli marmar la helayno biyaha go'ayn waa boodo heen maalm waa la dhamaysan way iska go'ayn dhibkeeda meeshan saacid badbaday midda kale waa isbitaalka anaga dhibka anaga waa isbitaal daafaan maysano waxaa dhibka kalena waa county Garissa malan meesha dhibka soo marka waa inu soo dhawaynaynaa gaanka furan ku soo dhawaada in biyo waan qaadnay cabdiqaadir manaanay joog waxaan u maleyn qoys iga soo horreeya intu degan laba qoys baa jiray maalinka ayo maanta un baan in biyo dooran hayna si wax naga yaabo maan ka sayno waxna daarana ma karno saan u doornayna waxaan baarsanta dhabarka markaan ka dejina waxaa balista naloo geliya bilcaan regalaba haddaad dhex istaagta shaarkay kaa diirinaya bahal waay ku cunay ma maqasha taasaaba noo dambaysaa magaalada baa meed baa noqon ku walba saar anoo gabadhan saa u wada saa sidan u wada ilaahay baa shaha dhiganayaan ana kulil inta gaal dhigara kuura wuu soo galay waxaaban ilaahay maad kaga sheegan asagana aad maadaga celin booyada biyuwa baryaa noo shubab oo intuu ahaaman madow noo keenay ka dambe booyadii biyaha waxaa reejilaan qab xeer iyo lugtaaba lagaga dhuftay nugumaba istaagaysa annaga booyad biyo meel wax nagaga imaadoon ka say ilaahay unbaa karan ee horta walaalkan baa tay kuwii la dooran jiray ama la dooranay unbaad ka matay calafkaana wuu ku hor yaalla nacaan kuu qabna annaga wax kuma waynaysa nacaan waa tahay wiilka annaga baa tahay aanu alle ku soo galaan ilaahay ka rajaynayna markaad soo gasho aan ii application oo inaan taagan yahay aan ii sheego application baa inii keensanaa application inii keenso inigu markaasayt maama artay kuuraha jabkin ku jiro ma dadku kula saaraysan kaleyto application baan waan ili keeni horaana kuwa waan ili keeni anna kuwii maa kamid ah laakiin kuwii hadda keen had ku jira maya kuwa kale maxaan kaga fiican yahay ani hadda cusbma cusubnii oo horaan baan dhehe waran ayaan dhehe marka walaalayaal maxaa waaye socdaalkeena muxuu ahaa inaan ma artay maanta application ni keensano oo kuuro ayna weydiista waay socdaalkee saas u ahaa waa ogyahay dhibaatooyinka biyaha aan ku dhijiyo waan ka warhayaa ani maanta ma shaqeeyey awooddaan leehna ma leha wax soo doortana ma leh beri hore markaan soo istaagaa wixii lacagaasan aan ma artay aan kambe ku galay maanta maxaa dhici karta ata ani maanta jabkeydin waxba naga siin karin ilaase sidaa sheegteen meeshan meelan jallaanqo ina oon inuu oon ka jira ma aha togan inta nii jiro meeqaa jar biyo moodiya biyo ku shuba ilaa bad ku shuba dhaam ma qabtin hataa dhaam ilaa hataa shan bilood biyanina mala sooma ani maxaa i qorsheysan sida sheega arra maxaa waaye markaan ilaahi diirahda kursi yelo wixii allaya lacagaa leedihiin oona iiso qoonteen waan ili iman jallaaqo lacagtanaa nii haya maxaa aynu u qabta waan ihi maxaa baahidiina middee u daran middee ma artay oo dameen kartaa maan idhihi hadaa ree dhaam noqad dhaamku aanu uqadi hadaa dhadi mashiin nauqad mashiintaanu uqadi isbedelkaa rabo inaan keeno maxaa waaye inaan wada tashi wax kastoo la sameyno ininga anina tashaan rabo hadda maxaa dhahdeen oon baan haya jiid baa la bixina oo sida tilma la bixina jiidadka horta yaa mari jidnaa maa mara marta qof lada ayaa maraa gaari baanu mari inii gaari maleediin dad kale oo meel ku socod maana soo mari usiiga muu nagu dhaafi meeshu daniya ma ah marka ana maxaa waaye intaan jid sdtomil ku dhisi lahaa waanii imaan labaatanka milyan baa ni ahay maxaa nii sameeya ceel noqod ceelka maa inta ka sura haddana niweydin meesha ka sur ama haddii kuleen dhaan weyn toga noo dhaqod
مركاني حاوي أرد مشيت محلنا حارو أنا سمي واحد يراه ذو كوميونيتي بس سبيشال له والدقان دخل دقن أنا واحد لقي بصدق وأنا لقي بصدق حيالها نحيو سفة أي نفطوا ذي إنه وش جان واحد أدر هدي سالة سمالة هدي سالة سمالة أو لسمالة حق صدق إنه لا تي من لا شيء سو أنت اللي ما أدري لا ور دباتان باجتة دي لا أم بنا اللغة كل تولغة لكن ده تمحن وقته شخصي والله شقنا شخصي أنا قلت أنت تقف أنت إمارة ما ده هايو جلنا قبلا قل كده سيء كتر سيء تام جدا شقال القوانا هنا قبس سيء شقال القوانا محارة تقول كستوى أنا ما يقول كستوى ليه القوانا لا تجوا ونقف ديار وديار ويا واه واه اسبدل اسبدل بقى اسبدل لك يا لبا انا ما عشت دين انا اخبط دينار ان شاء الله ما عشت دين انا اخبط دينار ما تقود يا شيخ الله وتقدرك يا باش كل شيء الا ما انت عنك الا ما تجرو حدين هنا لله قرشان له ان لا فديسن لها او لا تشن لها بيامك ما هي لده لكن ما هي نقطه والله دقالي دول ان دد لو دنيو ها والله دد وصاوك اولو حتى دي لي حتى دي ان لا لك عاد جسك قضى حتى بيا ما انت بويد مين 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 بريان لعك تلف قدن لين انا محروه حدي انت قاده دام لقره دام دي لقره اما شي لقره ما انت بيلان دعو لعكتي اني دي وجبت لك شيء انا بي هو قلت مره انا واحد دم انه يدن او انك قبلها او انك بالانت يو دنيرت يو تخيد وانت قشتين واحنا شقيان ودي بنا مركز فوق او مغاله نفته كل اسمته انا هل شيء بنقرب قف جارس دقن اما نريب دقن او واحنا الصين هاي وكركين العكس القرى تاعنا نقول ثاني شيء انا حوي شيء اخر انا يلا تشن دون وارمها بيها الى ديرا مركا ولا عيال بر ما مرمنا او نهري ما انت حارم الى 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 يوم شل دو افوينا الى دار سلام الى غير ان كو هوينا حجر مركا وقت بان ما هينا اون شيكه دير كو سيلنا وانا نغ سو نكون دونا وانا نغ سو نكون دونا كلن كان كان كل حماها كالكشن كي وقتي باكي هري وانا نغ سو نكون وانا تشنينا لكن وقت تشنينا مركا سلا تلا بقا الى ديرا السلام عليكم ورحمه الله السون ام بي اهين السون حق بي وقصه طري بناني بي وقصه طري انت خش معي ايه كاري اري ان غير ابن قريه يعني ديت كده دي جايز بقى ايه نيك اسغا ها اسلا امارته انت كلين هيك نيل ان كوي ولا نيك اسو اي بي وان كان نيك اسو اي بي وان طري ابو نيك اسو اي بي وان طري ما كره يا كلام ما هذا كره اتكاش ضو حلو هو بس في عناني خلا لا قصي خلا لا نسيكو بعد وصا لا نسيكو يا هو يلا الى اخرى وصا وقاده وصا لكن هذه انا مرتين لو قلت شوف لي وحتى انا مرتين ما بجرو هاك روجي اه يلعبوا للمركي او ستيم اه وسوسر اه انت سو بريك جنبك كفريسه اه ادو في عين وصا حد بلاونا ما وصا حد بلاونا ما ما وصا كي انت هذا البرلمان اللي قرأ يقول بس اسبوع ما راي دهي واحد بسايره برضو ماشي كبر كبر سنة تلفون قد سنة تلفون يعني هذا عينه إيش أنا أخو أري سوتي أري ترى أنت حق غير سوتي نسي سوتي يعني هو قال مين كان ده كانوا ما واحد نوقف نعمل كانوا ما مين أري سوتي نعمل كانوا ما واحد نوتر أنا نروح بس نجيب من نوتر سيدنا الله ينعم سيدنا إلى حق قد يقول تلفون قد سنة إنه هون قاعد شيء يصير أقول قاعد يعترف كي الدنيا ده واحد نور بيكهر مجرو مجرو وصا بيجي بهذا هذا كن نور هاي كن نور هذا كن نور كن نور هاي كن واحد كود نور واحد نور لو خلاه تري بمني مجرو برجع بيجي عبتو ما نور هاي وصا بعد هاي ما نور هاي وصا حتى أنا واحد يجي له وصل مرة وصا عبد قادر وان قادر وصا إلهي أنا لقى ربك الله البركة إلهي وصا كوفي هبوم كوفي